dastuurkeenna oo shariicada islaamka waafaqsan ayuunbaa lagu shaqeynaya. Wixii shariicada islaamka ka soo horjeeda waxba kama jiraan. Waxaynu ku heshiinayna waxa weeye suuq xor ah, wax kastoo aynu ka urin karno suuqa xorta ah inuu in yar wuxu dhimaya waa waxba kama jiraan, lama la soo hada qaadi karo. Sideed iyo tobankii bishii sagaalaad 2011 waxaanu ka hadlaynaa arrin ku saabsan arrintii maalmahan muranku ka taagnaa ee caymiska qaranka, go'aamadii ka soo baxay hay-adda caymiska qaranka ee aada looga qayliyey, taasoo ah arrin gebi ahaanba aan sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaa lama huraana inaynu sharci ahaan iyo xeer ahaan aynu arrintaas dul taagno si aynu u aragno khaladaadka sharci ee arrintaa ku jira. Waa marka ugu horreysa dunyada waddamada ka jira oo dhan waddan waliba wuxuu leeyahay taariikh iyo sababo gaara oo uu dhashay una jiro. Sidaynu la socono waddankeennani waxa uu ka mid ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo aynu la midownay 1960-kii. Arrimihii keenay waddankii Soomaaliya la odhan jiray inaynu gaar uga soo noqonno oo aynu halkii aynu taagnayn 26-kii Juun dib ugu noqonno waxaa ka mid ahayd suuq aan xor ahayn, cadaalad darro iyo gabood falka iyo ka dhalahaa xuquuqda bini'aadamka. Arrimahaas looga baxo waxay naga soo maray dagaallo fara badan oo dadkani ku waayey naf iyo maalba wixii ahay ee haysteen intooda badnayd, iyadoo laga duulayo inaan dhibaatooyinkaasi dib u soo noqon oo aan ummadda reer Soomaaliland dib aanay ugu dhicin suuqaan xor ahayn ayay samaysatay dowladda la yidhaahdo Soomaaliland. Maanta aynu joogno go'aanadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee beelaha Soomaaliland ee dastuurka lagu sameeyey 1979-kii ayaana ah mabaadida aasaasiga ah ee lama taabtaanka ah ee dastuurkeennu ku fadhiyo una shaqeynayo. Haddii aan maanta mabaadidii shirweynihii saddexaad ee beelaha Soomaaliland ka soo baxday dadka u akhriyo, kow, farqadaba waa shariicada Islaamka. Xukuumadihii Soomaaliya ee keenay Soomaaliland gaar isu taagto aynu ka goono shariicada lagu tuntabay ahayd, innaga shariicada Islaamku waa inoo lama taabtaan. Waxaa ku xiga talo wadaag, waxaa ku xiga isu dheelitirin laanta hay'adaha dowladda, waxaa ku xiga xarafka kha dammaanad qaadista lahaanshaha gaarka ah iyo xaq dhowrista suuqa xorta ah. Sidaa darteed suuqa xorta ah oo ah mid shariicada waafaqsan waa mid aasaasiya oo lama taabtaana xeer kasta oo ka soo horjeedaana waxa weeyaan waxba kama jiraan. Maafka sharciga haddaan ku hadlo waxaa la yidhaahdaa null and void oo ah inay waxba kama jiraan. Haddaba mabda'a shirweynaha ka soo baxay ee dastuurka hooyada waa isagoo dastuurku sii adkaynaya waxaa ka hadlaya qodobka 12-aad ee dastuurka oo isla odhanaya farqadiisa koobaad si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuurista goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadida xorta ah iyo iskarabsiga hantida gaar ahaaneed iyo hantida wadareed iyo hantida iyo maalgelinta shisheeyaha. Farqada labaad, iyadoo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar si aanay u dhalanin dabaqado dhaqaale oo ka kooban kala sarreyn faraqa u dhexeeya dadkuna aan u kordhin, dowladdu waxay damaanad qaadaysaa helitaanka suuq dhaqaale oo xor ah oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Sidaa markay tahay xeerarka ka dhalanaya qodobka 12-aad ee ganacsiga la xidhiidha, hadday yihiin kuwa caymiska, hadday yihiin kuwa baayic mushtarka, mid waliba waa inuu sii adkeeyaa suuq xorta. Xeer kasta oo wuxu dhimaya iyo amar kasta oo wuxu dhimaya suuq xora na waa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, shariicada Islaamku waxay adkeysay suuq xorta. Waxaa jira xilli Nabi Maxamed naxariis korkiisa haatee la yidhi sixirka noosar wuu nagu qaaloobiyey. Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay baa sixirka jara,
وعقلون اللي يريدتك وعقل اللي يبسل يا يجا حرة البيعان وفي خيار قوانك كصوب عي هاي طعامك قرنكو وامد واحد صورن كطلع بصنا يا وكل حد قدوبه وايو وامد كوريمي حق غفكو يبسل يا ولاها إنه هلاو عكلا طرته واختيارك سوا حقو يبسدو سدوا كلاو حد قدوب كوي هاي تدكي وحيبيني وامد قرا الله حرة كاسوي مكيسكو الله يني وركتو هاي الدولتين هل كيو يسكعها لين لحط يده إيه قيمها إيوه تعال كورة السعرك وحوي بنيو سيدا تراتيد قامسكو هديو يامي الدولة ديت ودولة وحامين السنة وحلو بهاي يعني كلها وكيلة الله صهر دقو حيرك عامسك قرن كسر الله قط هذا كاسو قف هدي الله قل هذا كوا تبي كرا عامس الدولة ديت هديو يامي الشعبنا سيدا لينلان تلوي بيو، إيه ثمان ده تلوي بيو، أيا عين مسكين شركة ده ودوه يبينيان، إياه قو، إسكو هاللين أيا، إن ثيا ده بحاجة يبينيان إياه إن سوقين تود إياه، إياه كلام كل كده، لكن حير دولة ده ده سحر كوينية، وهايت كارو يبيني سكوينية، وابا حمك متشران، إنت أسمع دوني إن الدين شغو، أرين تانا قط دي دقالها كلها وكلها ده كأنت كوه إيشا، هل كنا هو حن صعفة ده مرنية. إن هادو هادو بسكون نقطه فهانتنا إن ودن كنبا ودشي سامنتي كدرتي سوقية دي عن حرطة هاين إيه ورغذي حمر لغا سوق عدن تري سوق حرطة كوريبي إبا يعمش تركينا عنا قبطي ومدن واحد كل يبانتين يدون اعتراف لهم واحد وي سوق حرطة إقف ولما يتالكي سشغي سنة إيه فرفرعون ديسة وانا صابتا كانتي إن هالكائن تشوقنا إلا صوت أفريكا كنا ستضط أسل كود بس هو مليون دنيا هاي أكانت قوة يا جراسك جراس قوة كوك بركوبة أو كوك بع سوق حرتة سوق يدا عداد إسكان أو كود إنت سيدا تلاتة هاي تا وحولنا شيطان خيس كان نارا وريك تداخل دمنا كلاب تا هاي تا يا عين إسكان أو حولنا هاي سيدا قوة كلا يا دلنا مذاك جديد كيو إسكار سين تيو خاشين كيد وين قباي سحر أو كشقيان سأسألك تشاري سنة سنة هذه النقص شقيت تو وعبيد إنه ورك تكاره هديتين وعلقو تشارة إن سحر أو شقيت ستي وأنا ما أنتي مثلا مثلا يا رب أردنا إن أديكو واحد ضل يشي هيدي عايم إسكا أرنت أنا واحد كوجد تشري قلها وكيلة سومالي لان إن ليش هذا مركل يجو يو حلك أي قلها وكيلة وضان miyal odon kerin wad ka hor dhacday go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada talabaad adiga ma laga yaaba in ganacsatadu ay dabada ka wado waa su'aalaha wanaagsan ay tahay in si saraxad loo jawaabo arinta distoorku cadeeyay ee mabaadi'da distoorku ku dhisan yahay cadeeyeen ee shirarka Soomaaliland lagu dhisay cadeeyeen xal laga ma gaari karo waa hadii inta ka hormariso inaga Soomaaliland hadda nu wax ku heshiinay suuq xara wax kasto suuq xara si wanaajinaya mooyaan wax suuq xara ka hormaraya way naga mamnuuc een dastuurkana hadda aan idin sheego wax kale dastuurku ma waxa bulshada ku heshiisay waxa la yiraahdo social contract ummadeenu dastuurkaasi ay isku raacsantay inay ku wada noolato dastuurkaasna wuxuu sheegaya suuq xara qof kasto oo xibinaya la waxor qof kasto oo xibsanaya la waxor marka hadda intaasan cadeynayay waana sax arintan aad tirmo ganacsada dabada ka wada وانا لاري ان قف لداري كرعصته تبدا كو داله وا حران يرا انغ وحان اوس منها ومت اودن شركتها عينس كاتان كاغه ورو مت قوده تل ما قلو تغور نو ان دماتو سدا شركتها ود تجاره نو ان دونيا خل باي صارن واجب كيغ وحا وي ان ان الاليو صاحه قناعسغو ان نقطه من دستور كان يسرعه الاسلام وافقسن لبداس نو وحا اسكو رعسن يهن سوق هرا نبي محمد بين ودي دي إنه سحر كتره قوله إلهي بسحر كتره إن الله مسحر بيقول إلهي بسحر كتره مركاير هذا عايم يسخ سحر كتره أنا واقو قلا إنه يسحر كت قارا قارا عايم يسخ الله عليه ترى أنا واقو قلا وعندي رجل اللي يسحر كذا عايم يسخ قدر متر تمام قف في عايم يسخ دوني يانا وسحرة تدور يوم قلا وأنت قوان قلا وخلا ده هذا الكلام مفرق لنا يقودي ذوق أركا qodob dastuur ba sarraxaya hadii ta go'aanka golaha wakiiladu uu qodobka dastuurka ka hor yimaado isla waxba kama jireen dastuurkeena oo shariicada islaamka waafaqsan ayuun ba lagu shaqeynaya xeerkeena waxa uu kala sarreeyaa shariicada islaamka
wixii shariicada islaamku ka soo horjeedaa waxba kuma jiraan waxaanu wax ka dastuur ka soo wiciin ku heshiinay waxaanu ku heshiinayna waxa weeye suuq xora heerarka kale ka dambeeyay waa heer suuqa horta si sarraxaan oo si qurxiyaan oo si nashnashan wax kasto aynu ka urun karno suuqa horta ah inuu in yar wuxu dhameeyaa waa waxba kuma jiraan lama soo hada qaad karo Alliance Media Channel AMC moogtiina dunyada aqoon bay isdheerto aadmigu halkuu tagay ayar waxay ku gaareen internetka weeye hab tilmaaman oo adag oo ammaan oo sugan arsanis haday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adiga lagu xidhayna AMC ayaa helay Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casri ah oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka online-ka ayaa ku diyaar hadaba ha moganin oo kala xidid telefoonada iyo tilmaamaha shaashada kaaga muuqanaya ha moganin AMC